مركو هري وحن سلامة يا شعب الصوماليات ميل والبوي عيد جوغان ولا ليال سلام كدب وحن ربا إن شعبك الصوماليات لو داقو إنت تلابوين كي أوقاضي بدحوينيه هري محمد عبد الله فرماجو أيهين إسكت داي برير أه أو لقو أفقمين أيو دولة نمدا دستورك إيا شرعيه دا دالكو farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah silamid si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii abriil ee dalka lagu dumin rabay haddaba maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqato go-aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad waxaa shacabka soomaaliyeed u caddeynayaa in xukuumadda federaalk soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah gaar ahaan xilliga kala guurka ah ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka sidaa darteed waxaan farayaa dhamaan ciidamada qalabka sida in ay si toosa uga amar qaataan xukuumadda xafiiska ra-iisal wasaaraha cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si dedega ah ula tiigsan doonaa hadduu alla idmo sharciga maxamed cabdullahi farmaajo saan la wada soconno waa musharax madaxweyne waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan waxaan u caddaynayaa saa darteed musharax ayaa tahay gees u istaag sida musharaxiintoo kale kursigan u tartan saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan wax amar ah nama siin karo maadaama uu doonayo in uu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faaideysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shaksiga ah taasoo ah waan boobaa ama waan banadaa caqliga ha shaqeeyo soomaaliye ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburina iyadana ma shaqeyneyso waxaan mar kale shacabka soomaaliyeed uxaqiijinayaa in ay iga go-an tahay إن أن دلك إن أي دلك كدا عضو دورا شهوفا أو هرسيدا إن أودا دلك سنبت سن أه لولا كالوريغو سن لوغا بحو أكرنانتا سياسات أو دلكو جليي مدحويني هي هور أنيغا كشخصي أهان وحن هرتي نكا يا إن أن مرنو دول قادن دونين إن دورا شوين كدلك إن لبابو إن لدعو إن لغو تكرفالو in sida larabo laga yeesho waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho waa xaaraan in, wa in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela hebel, kursigan iska leh kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho anigana diyaar uma ihi inaan umadda soomaaliyeed sidaan hore uga balan qaaday uguna dhaartay in gacantaydii ama gacantayda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faaideysato saadarteed waxaan shacabka soomaliyeed mar kale u cadeynaya doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad a loona simanyahay gudiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsya badan meelaha a howlaha ka socto doorashooyinka inay ugutaan sida cadaalad ku saleysan doorasada a noqoto mid hufan gudigii aanku arko inay baal maraan ama u eeanyaan ama ay fududanayaan doorasho aan hufneyn kama yeelayy waana taaganahay shacabka soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhamaanteen sida aada la socotaan dhamaan shacabka somaaliyeed sirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii dowlad goboleedyadana way mnwaanu ku balanay wayna soo socdaan dhamaan ol agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey wayna imaanayaan sirkana wuu furmayaa shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka هفنان تيدا إيو لما يستير كسيد أقول أخسيها بدن دور الشد مركو حان هاي شعبك سومالي بن أشيغي يا مشرح كستان أشيغي يا إن إيمان كاللوغو قبض دور الشد دور الشد نو أقول اسكو ديب إدنا كما إن كل جيد أي قوريغ هايستو هل هايس كمان توا دور في جنب بمية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeennii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyay khatar aan indhaha laga qarsan karin waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra-iisal wasaarihii loo igmaday inuu daaddihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la duldhigo nasiib daro waxaa muuqata in madaxweynaha muddoxoleedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdig ahaa ee horey loogu dhacay soddomeeyo sano ka hor waana caddahay halka uu dalka u wado waayo waxaa muuqata inuu go-aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas in iyadoo abaara jiraan argagixisadii ay shacabka gumaadayso dhaqaalihii uu hoos u socdo hey-adihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin dadka soomaaliyeedna ay doorahsha sugaayaan in ninkii ummadda soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro xalna u arko in xafiis dowladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo waa nasiib darro weyn oo la soo darestay ummadda soomaaliyeed in halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horay uga dignay sidaas daraaddeed ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin inaanay dumin ilayska yar ee dalkan usoo baxay inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo inaanay barakicin hooyooyinkooda ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan inaanay mar kale niyad jebin shacabka soomaaliyeed inaanay kala eriyin dunida inoo soo gurmatay maanta waa maalintii aada u dhaarateen in laydinku baxsado waa maalintii aada ka fogaan lahaydeen inaad qof u adeegtaan waa maalintii aada qarannimada iyo soomaalida oogi lahaydeen kana ilaali lahaydeen khatarta qof walba oo soomaaliyeed oo ay lexjecla ka hayso dalka waxaan ugu baaqayaa inay qeyb ka noqdaan sidii loogu hortegi lahaa xaaladda maanta taagan si aanay inoo badin mustaqbal mugdi ah dalkana nooga dumin dibna noogu celin dariiqii mugdiga ahaa ee aan ka nimid waxaan madaxda maamul goboleedyada ugu baaqayaa inay qaataan mas-uuliyaddooda degdegna isugu yimaadaan si aan dhammaanteen uga hortagno khatarta taagan dalkana si wada jira u badbaadin waxaan dadka soomaaliyeed ku boorinayaa inay maanta gacmahaas qabsadaan ka faa'iidaystaan khibraddii aan kasoo marnay burburka kana hortagaan in rabitaan qof shakhsi ah uu dalka geliyo godcor iyo goddheer o aan laga soo laaban karin kulligeen waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka iyo dadka soomaaliyeed kulligeen waxaa nagu waajib ah inaan ka fogaano wax walba oo keeni kara dibudhac iyo qalalaase kulligeen waa inaan gacmaha is qabsannaa badbaadinaa dalkeenna ku soo leexinaa dariiqi laga rabay iskana qabannaa cid walba ومد الصومالية كل حنيسة دريقة خرو واما وما تنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته